دولادا صوماليا ايا شاعيسين هاولقال قارا لغو ديلي مدحي سردون كاال الشباب اي كونفورتا اي بارتماها صوماليا ورو قبلاتك بلشادة باريغا افريكا ايا سيرسمي يمانتا او بلاوي قيمينتا عدسيغا حبي نمادا صوماليا كدب افرتاليا الليح ارقاي او قاري مقالادا مقديشو اي دلالكا كسعودا ورو قبلاتك بلشادة باريغا افريكا أفيانكا بارلمانكا جمهورية الديمقراطية فدرال كيتوبيا إيام دحويناها الدولة ديانكا صومالي دا أيام مقالدة تشيكتشيكا حاريكا كتشاري قرية اللوديسي داد دانيارا كورانتي وراكسيان أخياتنا داواتاي أنكو بلاب الدولة دا فدرال كي صوماليا أيا وحا إشراعيسي إن هاول قلقارا وقرشيسان إدامة الدولة دا فدرال كي صوماليا يكودلين مدحي سردونكا يا أوروكا الشباب بارتماها إيا كونفورتا صوماليا أرنتا سوحا شاعيه وزيركا ورفافينتي حكومة الفدرالكا داودا ويس وحكروا وزيركا وكور بحيي هول قلادي يقدم بي إذا مدى الدولد ويكودن قيبا كمدا دالكا صوماليا يكرد قال لما ينوروكا الشباب إن كبضن بخول مليشيا ده وكتر سن قواريش دال الشباب أيال الدلي kadib markay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala galcad gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug dagaalka lagu laayay qawaarishta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa kaga shahiiday 7 askari oo ka mid ahaa tali ku xigeenkii guutada danab gaashaale Hassan Maxamed Uusmaan Hassan Tuur madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka taxsiyeeyay shahaadadaasi dhigooda hore difaaca dalkooda iyo shacabka ka horeeyaan qawaarijta aan wali anaga ku guda jirnaa howlgaladii ka dhacay 7 maalmood ee la soo dhaafay ee galmudug ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka Waqooyi kaga beegan degmada Harareere ee gobolka Mudug iyagoo halkaas ku dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda qawaarijta oo maalmihii u dambeeyay halkaas ku dhumaaleysanay aan dowlad goboleedka Hirshabeel markaan in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan qawaarijta al-shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Hawaadle ee gobolka Shabeelaha dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii qawaarijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Hawaadle ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyay weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo ku jiray sarkaal sare isla Hirshabeelle howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Hawaadle beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 7 xubnood oo ka tirsan qawaarijta hub badan iyo gaadiid dagaalna waa lagu furtay waa looga furtay Koonfur Galbeed iyo Jubaland iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wajiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo al-shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedada Koonfur Galbeed iyo Jubaland waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday qawaarijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ay ciidamada Jubaland ka qabsadeen qawaarijta waxa kale oo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad oo u diyaar garoobay dagaalka lagu soo afjaray qawaarijta ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ADMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsan kooxda qawaarijta howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada xoogga dalka waxa kale oo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda qawaarijta oo ay ku jiraan horjoogayaal howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyay lagu dilay 2 horjooge sarsare oo ka tirsan qawaarijta horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah wuxuu ahaa ninkii uu qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda qawaarijta ee gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgalinta ee gobolada Bay iyo Bakool Muqdisho ciidamada amniga sida la socotaan todobaadkan waxay 6 qawaarij ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu halkaasi weerar ku qaadeen 5 qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragala ayaa halkaasi lagu dilay oo qawaarijtu ay dileen isugeynta tirada qawaarijta al-shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay 7 maalmood ee soo dhaafay
waxay gaaraysaa 320 sidax xubnood taas waxay muujinaysaa in ciidamada dawladda oo kaashanaya shacabka ay hormar weyn ka gaareen dagaalka lagu jiray qawaarishta qasaare badan la gaarsiiyay qawaarishta Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daah rogay wajiga labaad ee mashruuca barwaaqo ah ee iska kaashadaan dawladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga kaas oo lagu taageero dadka danyarta Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay mashruucaas uu yahay mid la jaanqaadaya baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee qabaan waxana uu yiri horta markii aad waa la wada isticmaalay Number 2 walaarkayaa wax la qabtay biixiyarna waan arkaynaa eelashii waan arkaynaa wixii la qabtay waan arkaynaa waa no muqdar sidaa darteed qodobka koowaad oo aniga u xiseeyay inaan ka soo qayb galo furitaanka wajiga labaad ee projectigan waxa waaye waa in laga faa'iideystay oo aan wada isticmaalay wixii nala siiyey isla markaana ay muuqato wixii la qabtay aan arkayo iska arkaya qodobka labaad oo mashruucan aan uga soo qayb galay waxa weeye hadda markaan joogno inuu relevant yahay baahideenna iyo projectigan ayaa aad meeshii aan dhigi lahayn buu yaalla waxaad moodaa inuu yahay qorshe ka yimid Soomaalida ka yimid baahideennu ka imaaday kan sideennu ku base gareysnay waxaanu baahanahay weliba xilligan oo aad ogtihiin in dal badan qayb badan oo dalka ka mid ah in laga xoreeyey khawaarijta iyo argagixisada qaybihii kalena aan ku sii soconno inaan ka xorayno waxaan u tagnay dad Soomaaliyeed oo aan ay ugu dambeysay services ay helaan muddo ka badan 30 sano aan weligood arag ee wax u qabata 15 sano nimankan ayaga ay madax ka haysteen oo aan lahayn biyo iska dhaaf waxbarasho caafimaad waxba baan haysanba oo xataa dhaqankii Soomaalida ee digsi qur-aanka waxbarashada Soomaalidu ayada waxay ku ficnayd jahliga ayada iska saari jirtay oo qur-aankay dadka bari jireen oo isbaran jireen xataa kiina ma lahayn marka xilligan marka waxaa lanaga sugayaa dowladda laga sugayaa inay componentskan hadda meeshan ku qoran waa markii loogu baahi badnaa ee dalkeen iyo dadkeen ugu baahida badnaayeen oo la helo waay marka baahi weyn baan u qabnaa mashruucan waan hambalyeynayaa wasaaradda qorsheynta runtii oo si sharaf leh oo wanaagsan u soo hogaamisay feyskii hore ee programka haddana waxaan rajaynayaa in feyskan labaad oo kii ka ballaaran inay si la mid ah ama ka sii fiican insha allah inay u hogaaminayaan waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta runtii dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah oo ay wasiiradoodu nala joogaan aad iyo aad bay ay karaa u mahadsan yihiin waxaan rajaynayaa in cooperationka iyo coordinationka la sii xoojiyo oo ay labada level ay si fiican uga wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha qorsheynta kadib cadaadisyo 7 dul hoganayay Berlin Jarmalka ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in taangiyada labo ay Jarmalku siinayaan dalka Ukraine arintaas waxay ka timid kadib cadaadis xoog leh oo Jarmalka kaga yimid dalka ay deriska yihiin Poland iyo dowladda Mareykanka kadib 7 diblomaasiyadeed oo culaysyo ay saarnaayeen dalka Jarmalka ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in ay go'aansadeen in taangiyada dagaalka ee jiilka 3-aad ee dalka Jarmalka ee Labad 2 la yiraahdo ay u dirayaan goobaha colaadu ay ku ogan tahay dalka Ukraine
كنا واقيستا أول أوف شولس إن تانجيدا لابد لابا يودي ريان أيات يمد كدب عدادس كغييمد دلالك بولانيا مرايكنكا أو كوخاس بي جرمالكا إن أو سنكارين إن تانجيدا غالسيو دالك يوكرين إن دوالبا جرمالكا أيا كمير ميريي إن أو تانجيدي سلابد لابا أوديرو أما أو غلانشو سيو دلالك هايستا إن أي غاران يوكرين سوى الله حريرا إنو إلالين أي خلافاتكا إنو سيحو مالو كلا دحية دالك روشكا sida xogaha warbaahintu ay heshay tilmaamayaan 14 taangi oo nooc laabad laba ayaa Jarmalku u diri doona dalka Ukraine sidaas oo kala Poland iyo Faransiiska ayaa iyaguna taangiye dagaal u diraya dhinaca dalka Ukraine war hoose warbaahinta Mareykanka ay heshana waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ku dhawaaqi doono in taangiga dagaalka ee Mareykanka ee la yiraahdo M1 Abrams oo isaguna u diri doona dhinaca dalka Ukraine waxay u muuqataa markan in gaashaanbuurta military ee NATO ay ku heshiinayaan in taangiye dagaal iyo hubka culus loo diro dalka Ukraine warkan kasoo baxay Olaf Scholz ayaa waxa uu tilmaamayaa waa ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka in arintaas ay tahay in gaashaanbuurta military ee NATO ay taageerayaan dalka Ukraine su'aal ku saabsanayd in Jarmalku uu diyaar u yahay inuu galo dagaalka oo la weydiiyay Olaf Scholz waxa uu sheegay naguma riixi doonto inaannu u dirno taangiyo dalka Ukraine iyo in kala aan dirno ciidamo lugta haba yaraatee ma jiri doonto askari dalka Jarmalka inuu ka dagaalamo dalka Ukraine ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz kadib in ka badan konton wasiir oo arrimaha difaaca oo ku shiray dalka Jarmalka ayaa dhawaan isku raacay in la taageero dalka Ukraine laakiin ruushka arintaas waxa uu ku tilmaamay dan dan si dagaal oo ay neeto wado jawaab aan la mahadin oo ka bixin doono waxa kale oo sheegay in hubka reer galbeedka uu ku soo daldalayo dalka Ukraine ay ku gubi doonaan furimaha hore ee dagaalka sida uu sheegay Dmitry Medvedev gudoomiye ku xigeenka gudiga amniga qaranka Rashka sidoo kale dawladda Ingiriiska ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay direyso taangigeeda Challenger 2 la yiraahdo ee dagaalka ee jiilka saddexaad ee ku qalabaysan yihiin ciidamada boqortooyada Ingiriiska haddii taangiyada Leopard 2 ee Jarmalka M1 Abrams ee Mareykanka iyo Challenger 2 oo dalka Ingiriiska ahi ay galaan furimaha hore ee dagaalka dalka Ukraine ciidamada Ukraine lagu qalabeeyay taangiyadaasi khubarada militarygu waxay tilmaamayaan in hubanti ay tahay in dagaalku uu jiho kala yeelan karayo maadaama hubkan uu yahay kii casriga ahaa ee wadamada reer galbeedku ay haysteen khubarada amaanku waxa kale oo tilmaamayaan in laga yaabo in dagaalka u dhexeeya iminka Ukraine iyo Rashka uu gudbi doono furimo kale oo uu noqon doono mid faraha looga gubto markana magaalada Jigjiga afayeenka baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee federaalka Itoobiya oo gaaray magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa wadajir xariga uga jaray guryo loo dhisay dad danyara wariyahayaga ayaan la Cabdiraxmaan ayaa warkan Jigjiga ka soo diray wafdi uu hoggaaminayo afayeenka golaha baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Tagaza Jafo ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo heer deegaana soo dhaweyn kadib madaxweynaha iyo afayeenka ayaa u jeestay si ay u soo arkaan xarigan oo soo jaraan 31 guri oo dhawaan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo golaha wakiilada shacabka federaalka Itoobiya oo iskaashanaya ay u dhiseen bulsho danyar ah oo ku nool xaafada 2aad 3aad iyo 5aad ee maamulka magaalada Jigjiga guryahan oo ay baxday lacag gaaraysa 30 milyan oo bir ayaa la bilaabay bishii July ee sanadkii tagay 2022 taariikhda caalamka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo afayeenka golaha baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Tagaza Jafo ayaa si wada jir xadhiga uga jaray 31 guri oo loo dhisay qoysas ay hayntooda hoosiso madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay goobta xadhig jirka ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ganacsatada deegaanka ay konton guri oo kale u dhisi doonaan danyarta magaalada Jigjiga si mashruuc aan loo ballaariyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan oo bilowgeedii dhammaan internet inaan u wada joognay waad ogtihiin guryaha markii la duminayey maalmihii la duminayey nooc ay ahaayeen iyo maanta nooc ay yihiin runtii guryaha la dumiyana qalbiyad duunsanaa
ayay soo toosiyeen oo nooliyeen wajiga dadka laga garanaya marka barnaamijka farabadan oo isbeddelka kadib dalka laga bilaabay ayuu mid ka yahay ra'iisul wasaare dr abiy axmed waxyaalo farabadan uu ku soo kordhiyey isbeddelka kadib dalka jira xagga amniga xagga sayniska xagga wax soo saarka xagga siyaasadda wax farabadan isbeddela xagga sharciyada la sameeyey baa jira laakiin barnaamijka ugu muhiimsan ee isla yahay shacabka qalbigoodi uu ku xidhaya dowladdu waa barnaamijkan dadka masaakiinta ah in hoos inta loo daadego wax loo qabto waxaa marka xukuumad ahaan annagu waan rabnaa in konton guri oo kale oo dowladda iyo ganacsatada iyo qurbajoogta aan iska kaashanay inaan dadka danyarta ee aaggan ku nool aan ugu sii darno taasoo isleenahay wax weyn bay ka bedelaysaa nolosha dadka guryaha hadda la dhisay waxay dadku noo sheegeen qaarkood qaar laba qol baa loo dhisay qaar saddex qol baa loo dhisay inay dhaxantii iyo daadkii iyo rafaadkii haysana ka gelayaan qaybna hadday rabaan ay karaysanayaan nolo ka soo saaranayaan maadaama guryo qurux badan wanaagsan yihiin insha allah haddii alla yidha guryaha kale markay dhamaadaan ay sidan oo kale u joogi doonaa barnaamijkaas dumintii iyo dhisintaba labadaba iyo dhammaystirka waa aynu u joogi doonaa si una magaalada caasimadda oon ugu ekaana barnaamijkan in laga dhigo barnaamij sii socda oo dowladdu ay wadato iyo shacabku iska kaashadaan oo ilaa iyo gobollada iyo degmooyinka loo dhaadhiciyo dadka danyarta ee masaakiinta meel walba wixii loo qaban karo tabarta dowladda in la muujiyo baahidu intama ka badan tahay kumanaan guri haddii la dhiso baahida taalle ee masaakiinta waxba kama qaban karto laakiin in dadaalkaas la muujiyo dhaqanna ay noo noqoto waxa ugu muhiimsan waa inay dhaqan noo noqoto dadka maanta guryaha loo dhisana inay guryaha dar yeeshaan inay ilaashadaan inay ka warhayaan ayaa loo baahan yahay geesta kale afhayeenka baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya mudane taagaza jafo ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu qayb ka noqdo daafuurka mashruucan oo uu goobjoog ka ahaa bilowgiisii sidoo kalena ay qayb ka tahay mashaariic ka socota guud ahaanba dalka etoobiya ugu dambeyntiina waxaa dareenkooda ka warbixiyey dadkii danyartahaa ee loo dhisay guryahan ha dhaxantaasaan dhex seexan jiro meel roobka haduu daayo hadday cadeed jirto hadday saamaanu dhex fadhihi jira habeenay maalin dee maanta waka gurigiibuu noo dhisay raashinkiibuu na siiyo uu noo sharaxay dee alxamdulilah ilaa isagana khayrkii ha ka sarreysiiyo maalintu madaxweynuhu aqalkayga dumiyey iyo maanta way aad iyo aad bay u kala sharaf badan tahay maalintu madaxweynuhu aqalkayga duminayay saasuu dhacay maantana aqal wanaagsan oo fiican baan ku jiraa dowladda madaxweynaha mudanayaasha madaxooda jiro maalintii aqalkaygu wuu dhacayay maantana aqal muraadaal ay dhisay ayaan la cabdiraxmaan xaashi shakaal tv jigjiga wararka telefishinka shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe nairobi idinkaga imaanaya markana muqdisho dowladda soomaaliya waxay muddo dheer u xusul duubaysay sidii ay uga mid noqon lahayd ururka bulshada bariga afrika ururkaasi waxaa ku midaysan 7 dal oo bariga afrika socodka dadka iyo dhaqaalaha ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha ururkaasi uu jiro 46 ergey oo ka socda dalalka ururka bulshada bariga afrika ayaa maanta gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa halkaasi ay ka bilaabeen in si rasmi ay u bilaabaan in ay eegaan qiimeynta codsiga xubinnimada soomaaliya soomaaliya waxay sheegtay in 50% ay soo buuxisay shuruudihii laga rabay inay ka mid noqoto ururkaasi sida uu sheegay ergeyga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika cabdisalaan cumar hadliye oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi dariiqa waxaan soo dhammaynay 50% waxaa noo hadhay 50% insha allahna wuu soo dhammaan doonaa maanta waxaa nala jooga wafdi ilaa 46 qofa wafdigaasi wuxuu u yimi inuu eego sida dowladda soomaalidu u shaqayso sida aan horumar u samaynay sida aan securitygeenna u hirgelino sida dhaqaalaheennu yahay sida iskuulladeennu ay yihiin sida caafimaadka inoo yaalla iyo wixii aan rabno mustaqbalka inaan samaysanno wuxuu la xidhiidhaa inay ogaadaan halkay soomaaliya maanta taagan tahay oo report ay u qoraan madaxweynayaasha ee 7 waddan dadka yimi imika waxa weeye dad siyaasiyiina maaha waa dadka la yidhaaha technocratka waa dadka farsamada wada oo ka socda waddamadoo dhan marka waxay qaabili doonaan oo la shaqayn doonaan dhiigooga qolada soomaalida ee farsamada iyaguna ka shaqeeya
يو متقام بروفيشناليزم كودا كشقيه لكن ما ها شر سياسة أو سياسة لغو إيغاية وزيرك أريمه الدبادة بار دولة فدرالك سوماليا أبشر عمر هرويسي أو شركة سيفوري أي شيء إن سوماليا مدو كدو كنتون سنو إلا حدا أي كو هولان تاي سيدي أي وقيب قل لحي دور ركاسي وحنا أول شيء إن لوكن إيا لبيو التوانكي أي سو بلاواتي إمن كدب عصبون أي سين تلحريدا إن سوماليا يحبين كنقطو أوروركا أما أورو قبلاتك بلشدة باريق أفريكا وحنا وزيرك أريمه الدبادة ويري شركة مانتي مقدشة كفوري هل كان هذا نتعجن هاي قبل أو ذي مانتي ويكسو غيب قلان إن قبل أن أفرتن إرجي وكي مقدمة كبه بي بريق أفريكا وحو كساب سيني هاي سيدي سوماليا أي أقمد نقن لهايد وقدمة إيست أفريكا أما برشادة بريق أفريكا أرهن تاني أرهن هاتي صوب لعبة ماهن وأرهن سكوتي جيد وبلوضي sanadkii 1907 sidoo kale la isku dayay marar badan balse hadana dib loo bilaabay sanadkii 2012 waxaa taa weheliyay marna ma istaagin oo ma joogsan dadaalka Soomaaliya ugu jirto inay qayb ka noqoto suuqa iyo bulshada bariga Afrika markii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud intii aan xukuumadda la dhisin wuxuu ka qayb galay shirki madaxda bariga afrika oo ka dhacay tanzania isla markaas ayuu dib faylkan u furay wax yar ka dibna wuxuu magacaabay ergeyga inoo qabilsan arintan kubiirida bariga afrika kaas waxa uu ahaa wasiirka arimaha dibadda ee dawladda federaalka ee soomaaliya abshir umar huruse شركة diyaaradaha ay Ethiopian Airlines ayaa shaacisay inay bilaabayso duulimaadyo ay ku tageyso magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Ahmed Kweshin ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay duulimaad cusub oo rakaab ku tagi doonto magaalada Copenhagen ee dalka Denmark laga bilaabo 22-ka bisha shanaad ee 2023-ka. Waxaa sidoo kale la sheegay in duulimaadku socon doono 5 jeer toddobaadkii marka laga reebo maalmaha Talaadada iyo Axada. Sida uu sheegay dhankiisa madaxa shirkadda Ethiopian Airlines Group Masfinta ee bilowga duulimaadka Copenhagen ayaa noqon doona albaab muhiim u ah shirkadda diyaaradaha ee dalka Ethiopia safarada ay ku tagayso waqooyiga Yurub iyo waliba Koonfurta Iskandinaaviya. Vianka waxa sidoo kale sheegay in uu duulimaadku xoojin doono ganacsiga dalxiiska xiriirka diblomaasiyadeed iyadoo la kordhinayo isku xirka labada qaaradood ee Yurub iyo Afrika maamulaha madarka caalamiga ah ee Copenhagen Thomas Wolbe ayaa ninkiisa sheegay inay jiraan rabitaano soo jeedin ah oo lagu xoojinayo xiriirka Denmark iyo Afrika oo dhanka kalena xusay inay war wanaagsan tahay in shirkadda Ethiopian Airlines soo shantii sano ee la soo dhaafay lagu abaalmariyay inay tahay diyaaradda ugu wanaagsan Afrika ay ku dhowdahay inay duulimaad ku tagto Copenhagen waxa sidoo kale sheegay in bilowga duulimaad diyaaradda Ethiopian Airlines soo noqon doono marin ay Denmark u marto wadamada Afrika isagoo dhanka kalena tilmaamay in duulimaadku fursad cusub u abuuri doono ganacsiga Denmark gaar ahaan warshadaha dawooyinka diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa markii ugu horeysay bilowday duulimaadkeeda magaalada Copenhagen bishii November 1999 balse 4 sano kadib ayaa gudahaanba la joojiyay duulimaadka ay diyaaraddan ku tagi jirtay wadankaasi Ahmed Maxamuud Usmaan Ahmed Kweshin Shakal TV أحمد كويشن وريهاي مجلدة شيك شيكاوة ما تسيحي. حي صدى أود حي صلى بدا الدولة دودة درسكا رواندا هي جمهورية ديمقراطية هي كونغو هي إركا إسكوسي شايريسا. كدي ماركي مانتا لا شيكاي إن دولة رواندا أي سوري دي ديارد دينا عيدا كا أو أي لدى هي دالكا جمهورية ديمقراطية هي كونغو. حيصد هور لأيا كدح تاغن دلالك داليس كا رواندا يا جمهورية ديمقراط ديگا يا كونغو دولة رواندا يا شعيسي إن ديارد ملتري أو إلا دها يا جمهورية ديمقراط ديگا يا كونغو أي سور ردين وحنا تلابا داسا رواندا كوشيغن إن قادي تلابا أي كود دفاعيسو هاوديد أو كدنا جمهورية ديمقراط ديگا يا كونغو sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad military oo la toogtay xilli ay dul maraysay inta u dhaxaysa hawada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo magaalada Gisenyi ee dhinaca dalka Rwanda diyaaradda burburtay ayaa noocyadu ahaa Sukhoi 25 laguna sameeyay dhinaca wadanka Ruushka
dowladda waddanka Rwanda waxay sheegtay in arintaas ay u dhacday kadib markii diyaaradaas military ay ku soo xadgudubtay dhinaca hawada dalka Rwanda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu cambaareeyay dhacdada, waxaana militariga dhinaca hawada ee dalka Congo ay ku dacwoodeen in diyaaraddu aysan hawada gelin dhinaca Rwanda. Laakiin in dhowaan xiisado ayaa ka dhex taagnaa labadan dal ee dariska, waxaana mid midka kale ay ku eedeysay inay hurinayso colaad gudaheeda iyo inay hubaynayso jamacado ku kacsan labada dhinac. Hay'adaha waa dhacdadii ugu weyneed ee indhowaale dhex marta labada dal ee dariska ee Rwanda iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ugu dambeyna, dowladda Jarmalka ayaa soo bandhigtay xog cusub oo ku saabsan isku daygii afgembiga ee Berlin. Isku daygaasi waxaa hogaaminaysay haweeney 57 sano jira. Kooxda waxaa la sheegay inay qorsheeyeen in la afduubo wasiiro isla markaana dowladda la afgembiyo. Wariyahayaga Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan gaarkaas soo jeedinaya. Wargeyska The Times ayaa daabacay faahfaahin cusub oo ku saabsan xubno ka tirsan kooxda midigta fog ee Jarmalka, kuwaas oo wajahaya eedeymo khiyaano qaran. Wargeysku wuxuu tilmaamay in lagu eedeeyay kooxdan oo ay hogaamiso macallimada howlgabka la yidhaahdo Elizabeth iyo afar nin oo kale inay maleegeen afduubka wasiirka caafimaadka iyo afgembiga dowladda Jarmalka, iyo sidoo kale inay u diyaar garoobeen mashruuc khiyaano qaran, diyaarinta falal halis ah, iyo weliba dambiyada la xidhiidha hubka iyo maalgelinta argagixisada. Qiyaasta xafiiska federaalka ilaalinta dastuurka Jarmalka ayaa tilmaamay in ay jiraan qiyaastii 320 kun oo qof oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa kooxdan xagjirka ah. Xidhitaankan ayaa qayb ka ah olola ballaaran oo lagu hayo kooxaha ka tirsan garabka midig ee gudaha Jarmalka. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in isbahaysiga cusub ee Scholz ee bidixda dhexe uu qaatay mowqif adag marka la eego dowladdii ka horreysay ee muxaafidka ee hogaaminaysay Angela Merkel. Waa mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cali Biixi. Warbixintaasi ayaana guud ahaan u dambeysay wariye wacaal waxaanu caalamka inay ka haynay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin warramaya aniga asxaabtii warkayga la qayb gashay. Warkan warka xigeentan ku kulmayno haddii la yiraahdo amaan Allah.